labadii aan ku soo dhawaaday calansida media, fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar oo gabeel ku furo. Wararkii ugu dambeeyay wiilkii uu dhalay duqii hore ee Muqdisho Engayriiso Allahu naxariistay oo loo magacaabay xil aad u sarreeya, isla markaasina uu fadhiisan doono New York. Xoghayaha koowaad ee ergega Soomaaliya ee New York ayaa loo magacaabay Danjire Cawad. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waraaqad uu soo saaray ku sheegay in wiilkaasi ay xilkaasi u qabanayo. Dowladda Soomaaliya oo xil sare u magacowday wiil uu dhalay Injineer Yariiso Allahu naxariistay dowladda Soomaaliya ayaa xil u magacowday Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo ah wiil uu dhalay Allah u naxariistay duqii hore ee Muqdisho Injineer Yariiso, sida ay ogaatay warbaahinta islamarkaana ay baraha bulshada lasoo dhigay. Warqad ka soo baxday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa Maxamed loogu magacaabay inuu noqdo xoghayaha koowaad ee ergada Soomaaliya ee New York ama dalka Mareykanka. Warqaddan oo ku taariikhaysan 30 Oktoobar 2019 ayaa warbaahinta u suurta gashay inay hesho maanta, waxaana sax ahaanshaheeda ay ka xaqiijisay 3 mas-uul oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu helay oo isugu jiro xildhibaano iyo wasiiro. Sida ay barteeda Facebook ku shaacisay wasiirka ciyaaraha Marwo Khadiijo Diiriye ayaa la leeyahay, isla markaasina waraaqadan bisi ofishaal ah u soo baxday. Haddaba xilkan loo magacaabay wasiir cunugan yar ayaa la leeyahay waxaa lagu raaligareynayaa, ama dadka mucaaradka ay dhahayeen waxaa lagu raaligareynayaa qoyskii oo ka baxay Injineer Yariiso Allahu naxariistay, maadaama ilaa iminka aan lasoo shacbixinin dadkii ka dambeeyay dilkiisa. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ay dadka mucaaradka ah ku eedeynayaan in qorshahaasi ay dowladda naftigeeda soo fulisay, balse si kastaba ahaatee wiilkan aadka u da'yar ayaa la leeyahay waa uu kasoo bixi karaa arintan uu maanta loo magacaabay. Dhinaca kale, dowladda oo joojinaysa in madaxda maamul goboleedyada la kulmaan madaxda waddamo kale, isla markaana gebi ahaanba baan laga saari doono safar kasta oo ay aadayaan oo aanan ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waddo qorshe ay ku doonayso in ay ku xakamayso madaxa maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan safaaradda ay dalka dibaddiisa u aadayaan iyo madaxda waddamada ay la kulmayaan iyadoo oon dowladda ka warhaynin, ayaa warbixinta lagu yiri. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dalka ka taliso dowladda federaalka Soomaaliya waxa uuna tilmaamay in maamulada ay si qaldan u fahmeen nidaamka federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee uu madaxweyne kasta iska dhoofayo dalka oo rabo la kulmayo, safaaradu rabo la soo kulmayo, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya aysan ogeyn, waxa uu sheegay in wasiirka waddamo badan ay ku dhaqmaan nidaamka federaalka balse uusan jirin hab dhaqan la mid ah kan Soomaaliya ka jirta. Waxa uuna tilmaamay in sharci darro ku dhaqmaan madaxda maamul goboleedyada ee Soomaaliya ay ka jiro aasa tahay mid laga hortagayo. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyada oon wargelin dowladda dhexe ay u dhoofaan dalal kale oo qaarkood cadow ku ah dalka Soomaaliya lana kulmaan madaxda dalkaasi, waxa uuna xusay in waddamada caalamka qaarkood la isku maxkamadeeyo. Hase yeeshee iminka aan la rabo in aysan dib danba u noqonin oo madaxweyne kasta oo maamul goboleed inuu iska dhoofo dal cadow ku ah dalka Soomaaliya uusan la kulmin, ayaa la leeyahay. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, ayaa afka ku adkaystay in hadda kadib aysan jiri doonin in madaxda maamul goboleedyada ay la kulmaan madaxda dalal kale iyaga oon fasax ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka. Runtii ma jiri doonto maamul goboleed la kulmi doono madaxweyne dal kale isaga oo aan fasax ka haysan dowladda federaalka sida horey uu u dhici jirtay, waa ay iska kala kulmi jireen iyadoo oon xataa dal cadow ah u safray, ayuu yiri wasiir Maareeye oo hadalkiisa sii watay. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in maamul goboleedyada ay isku arkaan inay yihiin dal madax banaan oo wixii ay doonaan ay samayn karaan, isla markaana go'aamo aan lagala tashan dowladda federaalka Soomaaliya ay fuliyaan waddankii ay doonaan ay u safraan lana kulmaan madaxdii halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya cadow ku ahay, ayuu yiri. Wasiirka oo afkiisa kusii adkaysanaya ayaa leeyahay in madaxda maamul goboleedyada ay inta badan la kulmaan dowladda Soomaaliya dowladaha cadowga ku ah, ama isla markaana kasoo horjeedo ama diidanba gabi ahaanba inay dowladda Soomaaliya madaxa u soo qaato isla markaasina ay la kulmaan, ayagoo aad moodid in ay ku xumaynayaan.
go'aanka cusub ee ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa la ogeyn inuu dhaqan geli doono waxa uuna ku soo aadayaa xilli uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo maamul goboleedyada dalka kala jira ee federaalka Soomaaliya ay hoos yimaadaan iyo qaar ka mid ah maamulka dalka ka jira isla markaasina iminka ay tahay kuwa aan isa salaamin hase yeeshee wasiir maareeye oo arrintaasi si xoogan carabku uga adkaystay ayuu leeyahay wax iminka ka dambeeya ma jiri doonto oo dowladda waxaysan ogeyn cid ku dhaqaaqi doonta malahan halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan subscribe saar oo galbeedka furo oo daawo warkii u dambeeyey oo tafaftiran dhinaca kale haddii aynu eegno ra'iisul wasaare xasan cali qeyre oo ka guuraya haldhiggii ahaa nabad iyo nolol islamarkaana la arkaya maalmihii ugu dambeeyey asigoo ereyo cusub adeegsanaya haddaba ereyada cusub sida uu ku keenay sidayse ereyada cusubna waa maxay bartiisa twitterka ayuu soo dhigay islamarkaana awal wuxuu dhihi jiray hashtag nabad iyo nolol balse hadda iminka waxa uu leeyahay hashtag ereyadan soo socda ra'iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeyre ayaa u muuqda inuu ka guuray halkudhiggii nabad iyo nolol ee xukuumadda ay caanka ku aheyd una guuray halkudhig cusub oo adeegsigiisa bilow noqday ra'iisul wasaaraha ayaa ka dhigay ra'iisul wasaaraha ayaa halkudhigga nabad iyo nolol ku bedelay isticmaalka laba halkudhig oo cusub kuwaas oo kale ah hiigsi iyo horumar iyo qodobka kale oo ah ammaano iyo adeeg hase yeeshee hashtag hiigsi iyo horumar ayuu kusoo qoray bartiisa ra'iisul wasaare xasan cali khayre ayaa ka dhigay erayada cusub oo adeegsada gunaanadka qoraal oo ku saabsanaa kulan dhex maray asiga iyo madaxweyne ku-xigeenka bangiga adduunka dr xaafid ghanim oo lasoo dhigay bartiisa twitterka islamarkaasina sheegay hashtag hiigsi iyo horumar hashtag ammaano iyo adeegsi hase yeeshee halkaas ayaa laleeyahay waa u guuriya sida aad sawirka ku aragtaanbo ra'iisul wasaare xasan cali khayre oo bartiisa facebooka soomaaliya m b ayaa lagu soo qoray asigoo guddoomsiinayo bilad sharaf madaxweynahaasi ku-xigeenka ah arrintan oo ku dhaqaaqay ra'iisul wasaare khayre ayaa fasiro dhowr ah laga bixiyey iyada oo qaarkood ay ku macneeyeen inay qayb ka tahay ololihiisa ku aadan doorashada dalka ka dhici doonta 2021 oo la filayo inuu noqdo musharaxa ka madax banaan dowladda talada hays islamarkaasina uu loolan xoogan oo la galo madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo sidoo kale xubno isaga ku dhow ayaa sheegay in halkudhiggiisa cusub uu ka qayb yihiin uu kuwa badan uu adeegsado balse aanu ka guurin nabad iyo nolol ayay halka kale qaar leeyihiin madaxda ugu sarreysa dalka ayaa ilaa hadda ku dhawaaqin waxa xisbi ah wuxuuna horay u sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii mahadi guuleed inay dowladda ku dhawaaqi doonto xisbi weyn oo isla markaasina laga yaabo inay gebi ahaanba ku midaysan yihiin khayre farmaajo mahdi iyo xulafada soo raacdo hase yeeshee arrintaasi weli maysan ku dhawaaqin laga yaabay sanadka cusub inay ku dhawaaqaan lama oga haddii ra'iisul wasaare xasan cali khayre iyo madaxweynaha ku heshiin doonaan xisbiga cusub oo ay dowladda ku dhawaaqi doonto inkastoo loo badinayo inay ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha ku tartami doonaan kursiga madaxweynenimo ee soomaaliya taasoo aan ahayn mid ku cusub siyaasadda soomaaliya isla markaasina horeyba usoo dhacday in ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iswatay isla markiina isku soo sharaxay hase yeeshee loolan xoogan oo labadooda ka dhacay haddii aan ku horeyno ra'iisul wasaarihii hore cabdiweli cali gaas ayaa horey ula tartamay madaxweynihiisii hore sheekh shariif sheekh axmed sanadii 2012-2017 isla markaasina fooda isa saaray oo halkaasi loolan culus uu dhex maray sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore cumar cabdirashiid cali sharmaarka ayaa doorashada kula tartamay madaxweyne xasan sheekh maxamuud sanadii 2016 isla markaasina ay doorasho xoogan halkaasi dhex martay halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan subscribe saar oo gambeelka furo dowladda kenya oo shaacisay in dowladda soomaaliya raalli ka ahayd waqtigii ugu qayb galay caleema saarkii axmed madoobe isla markaasina dowladda ay sheegtay inaysan waxba ka ogeyn hase yeeshee dowladda kenya ayaa iminka sheegtay dowladda soomaaliya waa ogeyd wafdigeyna ee imaanaya kismaayo ee axmed madoobe la dabaaldegayey dowladda kenya ayaa sheegtay in dowladda federaalka soomaaliya ay raalli ka ahayd kuna warhaysay wafdigii dowladda kenya u dirtay caleema saarkii madaxweynaha jubbaland ee lagu qabtay magaalada kismaayo xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee kenya ninka lagu magacaabo kamau oo la hadlay b b c da ayaa sheegay in wafdigii kenyaanka ahaa ee ka qayb galay caleema saarka doorashooyinka axmed madoobe halkaasi oo ku tageen ogolaasho dowlad soomaaliya ayuu yidhi
مايكل كماو ayaa sidoo kale doorasho si xur iyo xalaal ah u dhacday ku sheegay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe halkaas oo mas'uulkani ayaana muujinaya in dowladda Kenya aqoonsan tahay Axmed Madobe isla markaasina ay u hambalyeeyeen sida uu sheegay dowladda Soomaaliya oo markii hore ku xumaatay wafdigaani ayaa hadda waxaa soo baxay xogahayahan ina uu leeyahay dowladda Soomaaliya waa ogeed Kenyaanka ka jooga Soomaaliya oo ay ka mid yihiin kuwii dhowaan halkaasi u tagay sidii ay ugu dabaaldegi lahaayeen guusha doorashadii iyo xorta iyo xalaasha ahayd ee sida nabaddoon ugu qabsoontay Jubbaland waxay halkaasi ku joogeen aqoonsi iyo ogolaansho ay ku haysteen dowladda Soomaaliya khasab kuma aysan tagin halkaas dowladda Soomaaliya si buuxda ayay ugu war haysay ayuu yiri Michael Kamau. Waxa uu sheegay Michael Kamau in aysan jirin wax xadgudub ku ah ay samaysay dowladda Kenya waxa uuna tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay si ogeyd wafdigii Kenyaanka ahaa ee Kismaayo u tagay Cali Masaarkii madaxweynaha Jubbaland hase yeeshee halkaasi ay ka soo hooyeen inay halkaasi ay kula soo dabaaldegaan madaxweynihii halkaasi joogay. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sidoo kale sheegay in diyaaraddii jabisay amarkii dowladda Soomaaliya ee ka degtay Kismaayo in aysan shaqo ku lahayn waxa uuna tilmaamay in diyaaraddaasi ahayd mid Soomaaliya laga leeyahay hase yeeshee dowladda Kenya ay waxba shaqo leh kuma lahayn. Diyaaraddan oo la sheegay in ay tahay diyaarad laga leeyahay dalka Kenya ma ahayn sidaas oo waxay ahayd diyaarad yar oo ay Soomaaliya leedahay mana jirto in diyaaraddaasi ay ka diiwaan gashan tahay dalka Kenya ayuu yiri Michael Kamau. Hase yeeshee arrintaasi ayay si cad iskaga soo horjeeday iskaga soo leexiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay doorashadii ku guuleystay Axmed Madobe waxa ayna dowladda ka carootay wafdigii Kenyaanka ahaa ee ka qayb galay Cali Masaarkii Axmed Madobe iyo diyaaraddii jabisay amarkii xayiraadda Kismaayo isla markaasina Kenya ayaa iminka waxa ay leedahay annaga waxaasi wax shuqul kuma lihin. Hase yeeshee khilaafkii aad u xooggan oo Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya ayaa la leeyahay iminka waa uu sii xoogaysanayaa maadaama ay Kenyaba leedahay annaga raalli ayaa nagala ahaa markii aan tagaynay guushii Axmed Madobe. Hase yeeshee diyaaraddii halkaasi jibisay sidoo kale waa inkireen. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saar oo gabeelka furo oo daa wararkii ugu dambeeya oo xiisa leh. Duqeymahan wixii ku soo kordha iyo bacsiga Al-Shabaab ay ku hayaan ciidamada saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya iyo oo garab ka helayo reer galbeedka isla markaasina duqeymo xooggan lagu bartilmaameysanayo saraakiisha Shabaabka iyo xoreynka ay ku tababarnayaan. Warkaasaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saar oo team Calansida ka mid noqo.